waxaan idinku yimid salaan waxaan idinka wadaa salaan madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynuhu iyo gudoonka baarlamaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta waa idinka soo salaamayaa meel kastana waa la idinka soo bogaadinaya marka salaantaas baan horta idinku nimid haddii aad tihiin reer Jubaland laga soo bilaabay madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sidee kala duwan gaar ahaan magacan cusub Birjeex la yiraahdo iminka aad iyo aad ugu jira Soomaali marka waxaan idin leenahay hambalyo waa idin hambalyeynaynaa si gaara ayaan idinku hambalyeynayaa waxaan leeyahay guul baad dhaliseen aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin ilaahayna idinka abaalmariyo maanta waxaa ila socdaa wafdi ballaaran oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan inay idin yimaadaan idin jecel oo matalaya xukuumadda iyo runtii waxyaabahan aadka ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah xataa gabdhihii gobolka Banaadir oo ay matalayso Aamina Kayf inay socdaan ayagoo weliba waxay aad ugu caanbaxeen gabdhahaasi inay ciidanka la daba taagan yihiin buskudka iyo cuntada dryga maxaan ku dhahaa fudud oo ay sameeyaan mar gacmahooda ku sameeyaan marka gabdhihii xamar oo ayagu isxilqaamay oo soo sameeyey waxaan u malaynaya inay soo gaareen Aamina Kayf baana initiativekaas madax ka iyadaana insha allah idinku wareejin doonta haddii ilaahay yiraahdo marka waynu soo salaamayeen gabdhihiina waa kuwaas marka cid kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa lagu diirsaday guushiina sidaa darteed aad baa la idin bartay magaciina la bartay dadkii Soomaaliyeedna sidaas ayay dhammaantood u soo wada socdaan beryahan xikmad baa ku jiri jirta iyo aad ugu jirta maxaan ku dhahaa social media oo la yidhaah waa cibaadaysateen marka waxaan idin leeyahay aniguna waa cibaadaysateen waad cibaadaysateen maxaa jira waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi calayhi salaam salaam hala diriro waxaad layseen kuwii uu yidhi laaya oo haddii aan sii joogana waan layn doonaa kuwii yidhi waa aad idinkuna layseen kuwii uu yidhi waxaa tuubaa liman qatalahum aw qataluuh waxaa guulaystay ninkay dilaan ama dila labadaba kay dilaana waa guulaystay kii dilaana wuu guulaystay kuwii la yidhi baad la dagaalanteen oo aad baabi'iseen ood burburiseen marka waxaa waaye waad cibaadaysateen waad cibaadaysateen maxaa jira ummaddii Soomaaliyeed ayaad wahabkii ka saarteen wahabki soo wahab dadka ma fuulo wahabkii iyo cabsidii iyo maxaan ku dhahaa mudutuushii loo arkayay shabaab wax yihiin ayaa tusiseen ummadda Soomaaliyeed wax yihiin marka cibaaday tahay marka waxaad ka farxiseen in alla intii khayrka jecleed iyo muslimiintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaad ka farxiseen waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen khawaarijta iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda Soomaaliyeed nacbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen marka taasina waa cibaado kale wey waad cibaadaysateen maxaa jira hooyooyin fara badan oo garoobo ah iyo ilmo yaryar oo agoon ah oy dhammaantood raggii dhalay ay baabiyeen oy qarxiyeen oo ay rogeen ayaad u soo aarteen marka waad guulaysateen kumanaan ilmood oo Soomaali ah oo agoon ah oo aabahood la qarxiyey kumanaan rajooyina oo hooyadood la qarxiyey oo ayadoo meel yaanya ku gadanaysa oo iska fadhida oo baraadla arday miskiin ah oo buugaag wata oo iskuul u socda oo aan cid wax ka geysti jirin oo iska socda qof miskiin ah oo bas wato ilmihiisa ugu shaqaysanaya qof iska lugaynaya qof gurigiisa iska jooga oo wax dhib u geysti jirin oo muslimiin oo soo wada tukaday ayaa maalin walba inta la qarxiyo oo la baabiyo ayaa la gubay intaasoo dhan aad u soo aarteen kuwii sameeyey oo waxaa sameynayay meydkoodii oo daadsan oo aad ku dul dhaantaynaysaan baad soo sawirteen sidaa darteed waad u argudeen waad cibaadaysateen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxaan rabaa marka inaan idiin sheego
دتك الصوماليات ويدين وده همبليين يعني ملك استوديو عن دليل دبت ويكون هذا فرحسين إذا ماذا قلب كسيد الصوماليات رم بايدين همبليين يا أو كون هذا فرحسن ماذا حدنا واكون ماذا حوين هنا ويدين ما نضنا إن شاء الله دي لايلا وقت له وأنا همبليين أنا ماذا حوينها أورنتي كوجو ليستي إنه إذا كان أنت تتببرا سيد دولة ديسو أي صوصاران هوبيان قلبيان ay deedna ku guuleystaan in ay ununka gooyaan ma dhahnaanu ununka gooyaan nimankii shayaatiintaha runtii waa farxad weyn waanan u hambalyeynaya madaxweynaha iyo xukuumadiisa iyo dadka reer Jubaland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo ayagana waxaan rabaa in aan idin sheego dawladda federaalka ee Soomaaliyeed haday tahay heer federaal iyo heer state waxa ka go'an shabaab in dalka laga xoreeyo شباب إن لا ترتره إليمينيشن لو سميه ودنك لقى حاقه أيك جوان إن شاء الله إن بدن وعلى حاقي إذا كابو هل كان جوجا وبول حاجي وأم في لي مددر إن أي لهرين مددر يدجناين أو أي لهرين أو يوح برشدي يعافيماتك يبيه يباتك أنت بو مدي كشرين أو أي دتك يدجنا أي هرين oo aad markaad aragto hata sawirkooda iyo dadka markaad aragto maalintii ugu horeysay la iimaanay markaad fiiriso reer buul haaji sawirkooda iyo say u nool yihiin waxa waa sida duruufta dadka ka muuqata iyo dhibaatooyinka ka muuqata iyo nolol xumada ka muuqata ayaga baday maantana waxay ku naaloonayaan in halkan ay imaadaan dawladdu oo dhan waxaan halkan u keenay ay wasiiradu waxyaabaha u socdaan kamida iska ma socdaan وزير كستايبا وحو قروذين كي هاي أو هر صعدا إنه أديجي لوجو تلاجلي إن ماشنا أي مادان وأديجي ماذا بيه إن أي مادان وحبرشدي إن أي مادان أو يتم هذا وحبرشدي عافمات كي مادو وزير كعافمات كواكن ومحن كلها إن إسبيتال كلها جاتشيو أو ضد كي هلكن أدي لاي رادو أي سن ملك الأدين هلكن أي خدمة الدوران وحير روان كيران كورنتا دي إن لكانو بيه إن لكانو waxaa waayay wasiiradii waa kuwan gacanta ku hayay waxaa la farayaa inay hawshaas inay dadka reer buulo haaji ay iyo inta kale meel kasto la xoreeyaba inay geeyaan la faraa marka arintaasna waa u soconay hadii Ilaahay iraado waa in la joognaa idin kaba maqnin meel kasto aad xoreysaan insha Allah waa idin ku iman doona hadii Ilaahay iraado marka waa in daba soconayna madaxweyne ciidankan oo birjeex oo magac asfi aan loo bixiyay waa ciidan kan birta calashada oo birjeex la yiraahdo si gaar ah ayaan runtii markala ugu hambalyeynaya waxaan iska wareysan doonaa hadii la yiraahdo madaxa iska wareysanayna laakiin waxaan rabaa si calan oo la wada ogyahay bal marka ugu horeysa horta bil mushaharka dad buuxinayna hadii la yiraahdo ciidanka waa siinayna ilaahay idinka marka wixii ka dambeeyay waa isugu iman doonaa waa idin la joognaa idinkama maqnin waa inaga go'an tahay inaan daba socono hadii la yiraahdo inaan idin taageerno inaan maxaan ku dhahaa ay aan cadawgaas aynaan u kala harin waa naga go'an tahay marka madaxweynaha maadsantihiin